annaga yani mudulood ahaan iyo hawiye ahaan afkooda annagoo ku hadlayna waxaan leeyahay sida ogaadeen annagaan ugu hambeynay haddaan mudduloodnahay noguma lisin lixdan sane kadib haddaan mudduloodnahay in madaxweynihii jamhuuriyadda soomaaliyeed uo xilkii ra-isal wasaaraha u ku aamino ra-isal wasaare xamse oo waddankaan ogaadeen ra-iisal wasaareh ka yahay

وحن أمين سنة مالو والبوحة عايدي سمي الله فرديو أو مالو والبعايل الدب التاجر مدحليت كيسوري مدحليت كان هدا فارح مع اللونين أوجادينا وحان أوجي نقلب نجح مركي اللي حلي سيد بيل أهان هو يأهان المدلل أهان أن أقرب استاجن قد يدو مرة من أوجادينا أن أقرب تاجنا وحاء قصو كي وحي أو كسمائي كدعى أحمد مدو أو دورشدي مركي اللي نهى وبوه سيد مدحه المدلل دي مدحه هو يأقرب استاجن مرنا بنا مقبض أنا شخصي أنا جن جد شو بيشي أنا شو هوية ومدلودة إن السداس ليد نمذعة إيه أنا دخل سومالي دهين ودخل إسلام دهين حتى قفكم محبوس كده قالوا ده هاد قرجة عاد كده إلا سعانو كصعدوا حتى ساس اللي سكون محبوس اللي كلا قبض فيصل عبد بوتانا أوصر إيه ساسلو ولا ما دخل مني ورنير محبوس مع نكر وموادن قلد مجلين أركتسيا سيدو الله مهد يعني كان خلاه وأنا كله سوق كتير ما تجيب عبد المات أصل أركتيد سياسة دو كسماء اللت تجي أركتيد سياسة دو هذي تجري مح حتى رجال هذا قاد جادي دبتوين كسو ملن لبعضك كلا جارين حتى لولا ما دخل من محبيست لقبت اللوقي نر لوقيله أن ملا بمقلا هذا كذا بنا محبيست يسخ نينا محبوسنا هين رجالنا لو قبنا حد أنت أو وزير كسان نقد حسانة لها أنت لقبتو لقتينا ذي سيدنا إنتوجة meel la soo isaajiyo la soo sawiro baraha bulshada la keeno diyaara la soo saaro ninin sacuudi laga soo tarxiiloo kale wax ay beesha mudulood iyo beesha hawiiyey aqbalaysa marna wo maa faarax macali caydiisa ogaadeyno maln walb waa maqashaan inaad rasal wasaaraha aan garab io gaashaan unahay da muduloodnahay rasalwasaarhii qaranka lixdan sana kadib in nin oaaenu noqd garab i gaashaan unahay ogaadeyno markhaatiya ka tihiin ninkaas dhibaatada loo geystay looma geysan shakhsiyadiis

ما ملك الجبلان مركي فرما ججري مركي شخص ريفجري ما له أول بوحبال لصوت الحيل جري دت صو ما ليه ذوه حن مغل لا لقى صوت رهيب لا لقى صوت رهيب دت كلاك دت الأركي جرباه دت ككسماعات يارد أنت لقى صوت صار بقال ده لكره أم بقالو يك كليتي جرين لكن مد عجوه الرئيسي هضم كسماعات كد عضي أقول غير أي, إي سماعنا وحيتهي شخص موادنا وحساندله ومش حل كسوقته أنت إن لقبته لسوقته رديسي ذا نف حول عمل إربور كان بقاله مقص لقصد جي waxna qabta ma ahan an aabbmulooda waaa leeyaay arintaas hadaanan laga hadlin oo aan laga jawaabin sa maamulka jubbalan asan ka hadlin waxaan dareensanahay ina sraali saga yihiin beesha ogaadeen madaxweynaa ka dhashay dhammaan reer kismaayood meel walbay joogaan mudulood idaarood io somawwalaalo dad kalam ma ahan qof walba xuquuqu leeyahay xuquuqda jubbaland ogu maqan oomaxamed mudlood ka maqan oo muduloodka kale ka maqan annagoo isaga amusnen qofkiina hadii saas la yeln aqbali mayno warkeyga waxaan kusoo ganaanudaa waxaan halkaan ugu fadhinaa hadaa anigoo afkaa wiiyo afka beesha mudoorad ku hadlayo dhibaatadii la geystay in laga cafis dalbado waxaan ku wareejina warkiiga dambeyn doonno walaalka xildhibaanka waxaan u malaynaa warki intiisa badnaay iyo muhiimadii siyaasigaa qaatay siyaasi yuusuf kelimaddu waxay tahay maanta ama uu shirku daaran yahay ama isu imaadka dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada kismaayo runtii waxa ahad dhacdo aada foolxumo u ah waxayna naqatay mid aan qaado weynay ma aha mataqaanaa qofka kaaga ah oo haddana mas-uulka ah in lagu tunto oo yacni iska fiirsano runtii dhacdo foolxum ay aheyd qofka mas-uulkaa waxbaa ka dhici karan balse nin yacnii mansabkiis siyaasiga heerkaas uo yahay ilaa heer wasiir ah in yacni kelima noocaasa iyo arimo noocaas lagula dhacamo oo nin maxbuus aho mataqaanaa dariiqa laga soo qabsado camal loo la dhaqmo runtii waa waxay ahayd foolxumo yacnii damiirka iyo dadnimada aysan mataqaanaa qaadaniyn wasiir mahad sheh muxudiin mahad asal runtii waxaan ognahay wuxuu ahaa nin metelo meeshaas oo muduloodka yani joogo kismaayo siyaasiga kaliya oo u hadla matelaadaana sidaas ah qofka maskuulka ah inuu dadka kiisaa maxaa waxa meesha uu joogaa waxay tahay bulshada uu ka soo jeeda inuu matelo oo codkooda ku hadlo oo yani waxyaabaha dhibaayo iyo uu ka hadlo mar walba sidaan ognahay wasiirmahad wuxuu ahaa dhibaatada loo geysto dadka yan ku nool halkaas an ognahay inay yihiin dad badan oo ama xoolaliha ahadaano ama ganacsato ha ahaadano ama ha ahadaano bulsho meesha degan ha ahadaano oo kala degan magaalooyin badanoo sida jamaabay degan yihiin jilibay deganyihiin kismaay deganyihiin magaalooyinka kaloo mataqaanaa dhamaan jubbalanday degan yihiin aan ognahay rafaadka yaniee ka heesta meesha walow mataqaana aan anagoo taas ogeyn maanta ay timid halki nin oo yan ka hadlaayey waxaan ognahay hadda kahor inuun ka hadlaarintaas ou shir babliga uga hadlay dhibaatada mataqaanaa dadka mudulood ee meesha ku haysto oo beerahoodii mataqaanaa yani dhulboob lagu sameynaayo oo beerihii ay lahaayeen makiinada la gelinayo waxa taa samaynayan ay yihiin maamulka jubbaland oo uu horseed u yahay madaxweyne axmadoobe axmedoobe sida mataqana wasiir siyaasi uu sheegay wuxuu kamid ahay siyaasiyiinta yani gacan saarka lale aada ay u qadariyaan يعني السياسيين تا ملوين تا مدلوت أي دوران ولي بكو قيميا ولي بقيمه أغوين إلى السيامان تا أن أركينا بالهي إساق ورالك الله أحي أي عركة قادين ريزو زاريه ما تقنع لغو شرفي لغو مرتقى دي إساق قعن تلو قلي إن أما تقنع تي أبال كيدا كتلغو دادك كي ديغانك أحي يميشي جوغي إنو سيد ما تقنع محابيس يعني انتو gacmaha ka xiro ou masaafuriyo ou yani iska soo talxiilo yani waa ayaan daro waa foolxumo waa waxaan mataqaanaa ummadda iyo damiirka uusan qaadi karin haddaba waxaan leenahay warka macaankiisa siyaasi yuusufaa sheegay ma aha inaan ku naq naqdo waxaan ka rabnaa dadka waxgaradka ah ee u dhashay jubbaland khaasatan odayaasha waxgaradka ashaabulcuquulka odayaasha ogaadeen waxaan ka rabnaa arintaas inay ka hadlaan ayna ka aamusin dadku waa walaal waa ehel waa xegto wax walbay isu yihiin siyaasiyanna maanta waxaan dareemi karnaa yacnii mansabka ay leeyihiin waa inay ilaashadaan ay dhowraan maxaa yaale mansabka ugu sarreeyey maanta madaxweynaha markii laga reebo ayaa gacantooda ku jiro laguna sharfay inay yanii abaalkeena ka dhigaan ninaa laga sheegay waxaan eeba untiyey ulmiya abaalgudkee marka inay abaalkeena ka dhigaan maxaa la dhahaa waa idin soo xirxiraynaa iyo diyaaradan idinkusoo musaafurn gacmaha idinka xiraynaa runtii wax yanii na dhibayay noqotay waxanqaado weynay noqotay wax aqligayna ka gedmi waayay noqotay marka waxaan leenahay waa inay appolojes ka bixiyaan arintaas ay ka yimaadiin annagu xaalad waa dhacdaa waana ognahay dad wax walba mataqaanaa qaado kalaannahay ma dhahayno yanii anagu mana hanjabayno dhib kalena ma geysanayno laakiin waa waxna dhibaayo waa wax la rabo dadku haddii caqli jiro dadku kulee waxaan isleeyahay isku mid maaha waxbay isdhaamaan alaysa minkum rajuri rashiid yani heerkaas ma taagno waxaan leenahay anagoo maanta ku hadlayno bahdi mudulood bahdii hawiye bahdi yacnii dadkii mataqaana magaalada muqdisho arimaha dhacay noocaas ee ka dhacay jubbaland ee ka dhacay kismaayo ee ka dhaxay maamulka ugu sareeyey madaxweynihii ka dhacay waa waxa foolxumo ah bini aadamku waa qaldama maqandabma ilaah laakiin waxaa la rabaa in mataqaanaa laga yimaado oo mataqaanaa laga abaalmariyo cidda geysato loo sheego qaladkeeda ladareensiiyo waxgaradka uu ka soo jeedo na ay arintaas mataqaanaa si dhaqsi ah uga hadlaan si dhaqsii raaligelin uga bixiyaan waana ka sugaynaa inshaa allah sida ugu dhaqsiha badan leh inay arrintaas mataqaana uga garaabaan maxaa yeela dheh qofka ma aha mansabka iyo mas-uuliyaddu waa kala tahay shaqsi iska caadiya oo dariiqa joogaaba na dhibaayaba in la dhibaateeyo macaadalaahi nin mas-uula oo mansab siyaasadeed intaas soo qabtay waxaan ognahay wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii beeraha mahad ee maamulka jubbaland nin aan ognahay mas-uuliyadiisa ku dhowrsanuu ahay haddii mas-uuliyadda laga qaado qofka masliyadda waa laga qaadi karaa haddana xuquuqaad uu leeyahay wuxuu leeyahay dhowris waa nin degaan ah waa nin maamulka kasoo qabtay mataqaanaa

nin walbaba matqaanaa meeluu kasoo jeedaa ciduu ku abtirsadaa somalida wtey walbaba ninkiis wiiqdiisa dhibtaa anagu ninkaas dhibaatada loo geystay runtii raalina kama yihiin waana na dhibeysaa mar rabna matqainaad intaas u dhaafo insha allahu tacaalaa koley waxaanka sugaynaa waxgaradka reer jubbaland arintaas inmaqakole waxba isdhaamaan dadka dhan isku caqli ma aha waxaa laga yaabaadad هذا كان جارو وها لماذا يولا لماذا يوحى يمسك السياسة قاب كلوت أو ريا كان إني دات كوكو جيران دب عوان جيران يجا إيه سان متغنى يسيء إيه وفال عليان كلمة ديدا دي إنتا سان ربعين أو كوسو وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته